guddi oo joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Soomaaliland fadhiga ay saaka ku yeesheen xafiiskooda ayay ku doorteen gudoomiye gudoomiyaha guddida waxaa hore u ahaa Allaahu naxariistay Nuur Cismaan oo dhawaan dalka Itoobiya ku geeriyooday waxaana kulankaasi shir ku doominayay kusimaha gudoomiyaha intii aanu hadaba doorashadaasi dhici isla markaan la dooran gudoomiyaha cusub ee guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiiladu yeelanayaan ayaa waxa warbaahinta la hadlay kusimaha gudoomiyaha oo ka warbixiyay bismillaahi raxmaani raxiim rabbina nasta'iin calaa murdi yawdiin wa guddigii joogtada ahayd sidayn nooga socono gudoomiyihii guddiga joogtada ilaaha maxariistoo ka geeriyooday sheekh nuur gudoomiyihii kale aanu dooranayna waxaanu sadexsaxan ugu maqan yahay sidaa ogeed meesha waxay u baahatay ama guddigu wuxuu u baahday in gudoomiye sii wada hawsha laiska doorto marka maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan gudoomiye guddiga joogtadaa dooran sidaa darteed markii aanu suuraysanay cidda danaynaysa ee doonaysa inaad sharaxdo waxaa danayna inuu soo baxay faysal xildhibaan faysal oo maxay ninka u sharaxaan ee keliya maaragtay gudoomiyaha guddiga joogtada sidaa darteed waxaanu doonaynaa anagoo korankuna waxaanu maanta tilmaan ku fadhino inaan noo codayno in xildhibaan faysal loo doorto gudoomiyeyin kale marka hadda waxaanu bilaabaynaa codayntii xildhibaanada halkan fadhiya ciddii doonaysaa inay gudoomiyaha guddiga joogtada ka dhigto faysal xildhibaan faysal gacanta ha taagan intaas kadib waxaa si toose loo gudagalay codayntii waxaana halkaasi ka soo xaadiray 7 xubnood waa kan mar kale kusimaha gudoomiyaha kulanka shir gudoominayay oo ku dhawaaqay natiijada iyo cidda la doortay 7 xubnood oo guddiga joogtada anigoo ah kusimi ahaa intii ay socotay doorashadu waxaa 6 xubnood ama 6 xildhibaan ay doorteen inuu xildhibaan faysal noqdo gudoomiyaha guddiga joogtada ee rasmiga saasaan qaasay intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiiladu ay doorteen faysal yuusuf jaamac waxaanu yidhi waa salaamayaa guddiga aad iyo aad ba umahadsan tihiin runtii dee waa xil baa saarteen insha allahu tacaala na waan aqbalay waxaase dee ay suuragal noqonaysaa un guddoomiyenimada iyo dee waxqabadku marka ila shaqaysaan idinku waxaan ku codsanayaa inaa dammaantiin ila shaqaysaan oo dee xilka haddaan qofka lala qabanin keligii qof waxba ma qabto marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad ba umahadsan tihiin waxaynu gudagali doonaa hawlaheennii kale insha allahu tacaala aad iyo aad baan umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu